السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود الملك استود دنيدا كتاوانا ساسا عدا وركا NMTV ويدلس عدسين اي لقمان محمد فرح وركا لدونا يا تمقل دون تاني تنقوص عنا ساعة وركا سودة وادا داود يال او سيتو بتاقو حنا هذا براها يقف الشادة وكيلسان وركا قد بيين ادلك كوديسة يعان الله نحرسته وحا لقود لي شرقول دالكا ايران كدعي هجاميه غرب كسياسه اوركا حماس اسماعيل هنيه هبينمتكي حاله تولايا مدفع لو تور هلكي ودغناي كلنتي اسماعيل هنيه او قيب لحاله كلها هلكن كشعب فلسطين توغ جيران قرنمدا دولكودا هجاميه سره ايران علي خميني او ارنتاسي كهدا ايا وها و شيغي إن أي إيران أي أرغوسي سميني سو إسلامركا سينا آني كأمسينين شرقولكا كدا أي قداها دالكي دا اللغو خارجي إسماعيل هانيا وحا نقوة جباه أو جمدقة سارينا نو أرغوسنو أي ويدي ما داما ويركاسي وكدا عاي حدودها جمهورية دا إسلاميقا آه قدهود وحا نامسينا هيني واجم نقوة هاي أرغودة شدو أيو خميني سيداسي وكشاقي مرو صحفة دالهالي sidoo kale hoggaamiyasha wadamada muslimiinta qaar badan oo kamid ayaa cambaariyay dilka marxuumka garabka siyaasadda hoggaaminaya ee Falastiin oo aad ay geeridiisa uga naxday shacabiga muslimiinta hoggaamiyaha golaha militaryga ee Suudaan General Abdulfatah Al-Burhan ayaa saaka ka badbaaday isku day dil oo la beegsaday generalka ayaa waxa uu ku sugnaa xalada military ee Gabyad oo ku taala gobolka Badda Cas ee Bariga Suudaan waxana halkaas ku weeraray laba diyaarado oo yaryar oo xambaarsan qaraaxyo la farsameeyay waxa dul imaadeen xirada uu joogay oo ka qayb galayay xaflada askarta barlo soo gabagabeeyay balse ciidanka cirka ee Suudaan ayaa fashiliyay laba diyaarado ee qaraaxyada siday ee doonayay inay beegsadaan kanalka hoggaamiya ee dalka channelka hoggaamiye golaha militaryga ee maamula dalkaasi Suudaan Sheikh Tamim bin Hamid Al Thani amirka dalka Qatar ayaa dooxa kula kulmay xogayaha cusub ee arimaha dibadda ee Britain David Lammy iyo waliba wasiirka difaaca ee dalkaasi Ingiriiska John Healey war saxafadeed rasmi ah oo ka soo baxay Qatar ayaa lagu sheegay in ay ka wada hadleen arrimo goboleed iyo kuwa caalami ah gaar ahaan xaaladda qasa dhulka falastiiniinta ee la qabsaday iyo sidoo kale dib u eegis lagu sameeyo xiriirka labada geesoodka ee adag ee u dhexeeya dalalka Qatar iyo Ingiriiska kulanka ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa Sheikh Maxamed bin Abdulrahman bin Jazim Al Thani ra'iisul wasaaraha dalka Qatar sidoo kalena ah wasiirka wasaaradda amniga dibadda dowladda Mareykanka ayaa xaqiijisay inay ka go'antay inay Israa'iil la gasho iskaashi amaan oo buuxa xogayaha gaashaandhigga ee Mareykanka Lloyd Austin ayaa wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil kala hadlay weerarada gantaalada halista badan ee geystay ee lagu qaaday xarunta sare ee Israa'iil haysato ee buuraha Golan Heights dhammaadkii toddobaadkan sida ay laga soo xigtay wasaaradda amuuraha difaaca ama xarunta loo yaqaan Pentagonka ee difaaca Mareykanka looga arimiyo waxaana ay ka wada hadleen jawaabta Israa'iil ka bixisay weerarkii Lubnaan ee Hezbollah ay ku qaaday Israa'iil 7-7-2 July iyo sidoo kale dadaalada socda ee lagu gaarayo xal diblomaasiyad oo awood siinaya muwaadiniintu inay ammaan helaan ayaa lagu yidhi warka wasaaradda difaaca ee Mareykanka ka hadashay kulan dhex maray wasiirka difaaca ee Israa'iil iyo weli wasiirka difaaca ee Mareykanka dawad waxa uu qodobkaasi gun gabagabeeyay gunaanad waa saacadda warka ee MMTV oo Luqmaan Maxamed Farax ee socodsiin aniga iyo akhyaartii gara qayb gashay isku dubaridka soo saarida iyo soo tabinta warka waxaan kaga tagaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu kulanti dambe oo xiiso leh